tayna waa sheekay iswaayadaas geeyayna ka dhacday ay Soomaali badan wali xusuusto sheeko maamayo halku dhigiyo bareebtay sheeka baas murugo miilan ah oo in doora taariikh degan keen kamida xambaarsan waa sheekada lagu wada bilaysto oo soo noqotkeeda ee balaga magan galo warinteedu seeyay malaha wax ku qaadasho leedahay qiyaas waxay ku aadantahay bartamaha qarnigii 19aad ama 1800-1820-yadii waa agagaarka buuhooda iyo tuuraha markii ay Yurub yihiin quruxda badan waa hawdka dhaqashada geela aad mooddo inuu eebe ugu talagalay markii uu dhulkiisa meelba si ugu talagalayay niman isbiday oo xoog iyo xoolaba dad u sheegtay ayaa degan hantida lagu dhaataa waa geel iyo faras culka looga ilaaliyo dhacaya dilku waxay ahaayeen xeer aan qonayn markii ay ribato oo ay arrin geesna u bixi weydo ma jirina waddexe iyo dowlad loola cararo aan ahayn odayadii beesha ee inta badan taradooda la diidi jiray mararka qaarkoodna iyaga laftoodu waa dab ogan sii oogi jireen gaalo dhulka ma soo gelin oo quri iyo rasaas weli gacanta reer miyiga ma soo gelin laba waran hootanagaray ah gaashaan iyo faras baxdoy ah quradii meel ka buuxsataa ayaa gayga ugu xoogroonayd waxa la cunaa waxay ahaayeen cad iyo caano miraha ay dhirtu bixiso iyo oo xilligaas lagu gaajabeeli jiray inkastoo mararkii dabina joogaba ay safruhu timirka keeni jireen haddana soor magaalo waa laga diimi jiray inay wax kala maqan tahayna soomaalidu waa yadaas lama ahayn muddo kolkii la joogo ayaa loo safri jiray baladada xeebaha ku yaal oo laga soo gadan jiray laba go oo bafto ah oo raggu qaadan jiray iyo hadda wixii marashiya ee dumarka looga soo helo waxay qabeen noloshaas fudud ee ay ku jireen inay nololaha ugu sarreyso oo qolo qadan iyo haybad ku haysataa aysan ifka ku noolayn nin waliba nin walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jiray oo isaga ayaa boqolaysu ahaa ilaah mooyee cid kalena wuxuu ma ogeyn haddaba maalin maalmaha ka mid ah caminta oo jiiraan ah agagaarka buuhooda ceel ku yeel xoolihii loo soo aroorsado dhawaaqii heesta geel ayaa isu baxday oo barbaarba barbaarku ka qayro dheer yahay ama uu ka cudma wanaagsan yahay ayaa loo dhigtaagayaa hawsha shubaasha waxaa ku dhex qabsoon tartan hoose oo lagu jiro bogodir dhadigooda bilicsan hebel dhawaaqiisa ma maqlaysay codkiisu ma ku jiitay muuqiisa ma la yaabtay kolkii uu wadaanta baacinahayay muruqiisa ma u fiirsanaysay ayay ahayd sheekada habluhu kolka ceelka laga fulo ee la kulya tago iyo weliba dhammaan maalmaha labada kale u dhexeeya ha ahaatee nin karmeed oo idiiday wuxuu ku dadaalayaa dhaqso intuu shubto inuu casar dheere dhabbaha cagta u saaro geel iyo farta wixii uu soo aroorsaday fiid horaadkana uu xeryahoodii soo joojiyo taasise waa caadada nindoolka maalinta ceel sida wacan ugu dalbadaya waxaa isna jira mid goor dambe ceelka xoolaha keena oo hadhowna uu gobolka ugu dhaco waalkiisna uu ka maadsado waxaa isna ka daran midka kala daadsan ee isna oo isaga oo aan sabaankii iyo yeeshii caruurka wadan isa soo dhigaa ka kale yeeshiisa ayuu isku halaynayaa waqtigu baryo lagu dhaco ayuu uga ilaadaa wuxuu kororsadaa in la kaha hadiiba qabaal dar ama wadaan uu ka helo tol iyo xidiid kodba kolba ciddii uu dowga kula kulmo maalintaas iyada ah ayaa waxaa ceelka joogay oo durba xoolihiisii waraabsaday nin door axmed samater la oran jiray oo burgal lagu naanaysi jiray burgal oo hawlihiisii shubaasha ka nasanaya ayaa waxa u yimid nin kala daadsan oo ay aqoon ahaayeen saaban la-aanna uu geeli tii weli la ooman yahay ninkaas oo isna la oran jiray maxamed cabdila liibaan ayaa wuxuu burgal weydiistay geelaha ku shubtay inuu qabaalkiisa maahiyo marba haddii aanu u baahnayn xaleeladiisuna ay cokan tahay ayay burgal ula ekaatay inuu yeelo baryada ninka kala daadsanaa ee qabaal la-aanta xoolaha soo aroorsaday maxamed cabdulla oo weli qabaalkiisii
haysta geelina baru cabay ayaa waxaa haysay isaguna ceelkii mid barbaar oo iska dhashay oo wixii uu doono hoomooye aan mayaal ugula dhici karin waa cumar aadan galayd waa 20 jir ay 12 rag ah oo wada gaashaan qaad ah ay walaala ahaayeen waxaa ka daran oo goobaha xasaradda iyo dagaalkaba uga hormara aabahood aadan galayd oo geesinimo kibir madaxdayd iyo hanti adduunyaba loogu runaaday ayna la ahayd in aan intaasba cidi kula tartami karin burgal waa ninkii qabaanka lahaaye waxay degmo qur ah kasoo wada arooreen cumar aadan galayd iyo wiilashiisa oo tabar iyo taagba ku dhaadinayay ayaa waxaa la deganaa beeldan oo hooskooda harsanaysay saxa colaadeed maalintii ay joogtana gaashaankoodu ku gaban jiray beelahaas dalada difaaca aadan galayd iyo jilibkiisa kula hoos noolaa ayuu burgal ka mid ahaa isaga iyo intii lamidka ahaydba uma banaanayn inay ku gacansayraan amaba diidaan talo kasta oo qoysaskii ay danwadaagta ahaayeen usoo jeediyaan taas isaga oo ku tashanaya oo og in burgal iyo yeeshiisiiba inay ceelka uga horeeyaan ayuu cumar naqaba la-aan geeli soo aroorsaday burgal oo weli nasanaya intuu soo abaaray ayuu ku yidhi kac oo qabaalkii ii keen aan geela ku waraabsaday xalxaleel ayuu isna u beegsaday dawdii uu maxamed geela ku waraabinayay si uu cumar qabaalka ugu keeno maxamed wuxuu ku jawaabay wargeeligii weli barbaa oo maleh ii kaadii aan israaciya burgal baa inta uu cumar kusoo noqday intuu maxamed kusoo yiri ku yiri cumar baase inta uu burgal dhib dhab u canaantay kolabaad dib u celiyay markaasna qabaal la-aan ayuu maxamed kula soo noqday cumar aadan oo dhowr halaad oo uu geeliisa ugu jeclaa ay ku ololeen ayaa cara digsiisay oo intuu burgal haran iyo canaan ku asqaysiiyey mar saddexaad dib u celiyay uguna hanjabay haddii uu moogan faramarnaan kula soo noqdo dahar dhiig leh inuu iska horin doono ceelkana kala caraabi doono labada nin ee dhexdooda ay burgal kabuhu kaga dhammaanayaan waa maxamed iyo cumare waa ilmo adeer awooga ay ku kulmaanay uu aada dhow yahay mar saddexaad ayuu burgal ku noqday maxamed oo aan waraabintii geela u dhammaan kuna yidhi cumar aadan baa qabaalka doonaye maxamed oo biyo dambe oo aad ku shubtaa iyo jirin maxamedna barbaar kibir ka buuxsamay buu ahaaye intuu yidhi waan caroonayaa oo markiis meel dhow ugu mudnaa soo qaatay ayuu qabaalkii bartanka kaga dhuftay oo dalooliyey wixii biyo ku jirina ayaa mar ula ciidda ku arooray halkaas ayuuna ku dhaqanbeelay qabaalkii burgal baa kolkaas si deg deg ah cumar ugu soo laabtay oo wixii dhacay ugu taliyey cumar oo hadalkaas loo sheegay ranadkii iyo rimaydii uu soo aroorsadayna ay weli ka olanayaan maxaa ka filaysaa dhulka ayaa la wareegay xiniya taabad ayuu qaatay majirkii inuu qabaalka ku dhacay uma qaadane wuxuu u qaatay in isaga lagu dhuftay wuxuu fali lahaa kama fakerine mana uu labanlaabayne durba waxaa kusoo dhacday dagaal nin ka tashaday ma galo maamaadii ahayd warankii uu ceelka la yimid ayuu midigta la helay dowgii uu maxamed geela ku waraabsanayay ayuu tallaabo fudud ugu dhaqaaqay kolkii uu la sinaa warankii kaalka ahaa ee uu maantoo kale u tuntay ayuu naaska bidix hoostiisa kaga tumaatiyey wadnihii ayuu laba ka dhigay markaasba afka iyo feeraha sare dhexdooda waxaa kasoo bitaacay dhiig kulul oo dacdii caanka inta uu dhalan fogay casaan ka dhigay maxamed iyo qabaalkii oo isagyaal la isuguna aaray ayaa laysoo kortubay mid waa meyd oo waa maxamed midna waa daloolaa oo waa qabaalkii ragga loo qof iyo qori ma laysugu aaraa mise degaankeenna oo keliya ayay waagaas ka suurowdaa warina ay ka suurowdaa durbadiiba warkii baa faafay ceelkii wax ka dhaceen kuma u sinaanine intii aan qoraxdu dhicinba cashintiibu wada taabtay waa la oogsaday dhiilo xunbaa geyigii ku fiday colaad baa suuqa ku yeelatay awal waa la isdhexdegaraaye waa la kala fogaaday waa la isu uursamaaye waa la kala ufooday waxaa muuqatay haddii aan halaleel wax lagu furdaamin dagaal sokeeye inuu lama horaan noqon doono tala xuma meeshii ay joogto tala fiicanna way joogtaayo odayo ayaa markiiba iska qaamay cumar oo ah ninkii maxamed jiray waxaa dhacay aadan galayd oo 12 barbaar ay mar qura u hana qaatay waga farda ahiyo xeryaha ugu jirto dhowr bahood midba galab ku caraaba oo geel kun halaad ah lagu hilaadiyey dambaaba odayadii waxay tala ku gooyeen ninkii dhintay in laga bixiyo mag 100 halaad ah 100 kaba in reer aadan laga qaado xeer kuma ahayne waxay ahayd intii ay mag wadaagta ahaayeen inay wada bixiso waa la og yahay oo reer aadan qeyb yar uunbaa magtaas kaga soo aadaysa sidaa darteed ayaa dhibaato halkaas ka imaan kartaa aan cidina u odolosin weliba nimankii uu ninku ka dhintay gudoonkaas way ogolyihiin oo markiiba hawraarsan ayay ugu jawaabeen tashigaas kolkii uu dhacay aadan galayd wuxuu ku maqan yahay oo keyiga reeruhu deganaayeen kuma uu sugno doolo ayuu aroos ku yahay waxaas iyo waxaas baa dhacay talana halkaas bay naga dhaafi weyday noo imow fariin dulucdeedu tahay ayaa ku maqan markay fariintaasi gaadheen ina galayd waxba kama uu soo qaadina warkuba ma gelgelin dilka iyo qaantu innaba wax dareen ah ma gelin eesaan gees laga jabiyey dhiiladuba ugama duwanaan ismaba uu shidaynin aqalkii weynaa ee uu ku aroostay ayuu dirgigisaday malaha wuxuu yisiri cid kastaaba gacantiisa ha ku dhimatee kol haddii aan nafle cumar wax yeeli karin danha u gelinee ila xerkaaga adkayso qoyska reer aadan cidda qoriga ku tuuri kartaa halkee bay ku uuman tahay waxaaba moodaa intii uu ku canaanan lahaa falkii uu wiilkiisa ku kacay inuu ugu bogaayey ayayna la ahayd
wixii uu isba yeeli lahaa inuu falay. Fariintaasi intii ay aadan iyo doola ku maqlayd ayaa lafihii ay makudaagta ahaayeen geel sagaal xalaal lagu sheegay iska soo ururiyeen. geelaas oo lahayo reer aadanna laga sugaayo inay kusoo daraan tulida boqolka ka dhiman ayuu aadan soo dhigtay. odayaasha jifida u ahaa kolkii ay isu soo fadhiisteen waxay ku yidhaahdeen, aadanow ilaahna saamahaaga soo qaad, annaguna waaba ku sugaynay. wuxuu ku jawaabay, oo bilaabaanan bakarayn. jawaabtaas halista ah lama dhuuxin ee kaftan baa loo qaatay. geelii magta loo soo soocay iyo tulidii reer aadan laga sugaayey ayaa haddana loo sheegay. markaas ayuu qoslay oo qosolkii ku dheeraaday. cabaar haddii hada laga dhowrahayay ayuu yidhi, ragow horta jirtaayo geel ilaah baa xeradayda ku shubay oo iguma yara, qaalin bixinteedana waxba iguma aha. markaas buu aamusay oo madaxa hoos u foorariyey dhulka la jifeeyey. cabaar kadib ayuu inta uu cirka dhowraayay hadal ku noqday oo yidhi, haawaaran oo geel iguma yara, waxaase ceeb iyo boolxumaba igu ah qaalin igu magacaaban oo sumada geelayga lihii geel kale inay ka dhex muuqato ama dar aan darkayga ahayn ay soo gasho goobtiina wuu ka dhaqaaqay. ragan hadalkaas adag ku quusan ayaa isku dayay inay u caqli celiyaan, ha yeeshee may ku guulaysan. jawaabta uu qoladaas dambe siiyey waxay noqotay su-aal iyagii uu ku soo celiyey oo ahayd, waynu is xoola naqaanaaye geelayga ma laga helaya tulid aan sumadayda ku dhignay? waxay ku yidhahdeen, maya. kolkaas buu kaga yaabsaday oo hadal sidee baan ku bixiyaa sumada, miyaan hasha ka leefayaa? waan kolkii lagala quustay oo waana lagala samray ayaa faraha laga qaaday. bulaan baa aloosmay, jilibkii uu ina cabdilali baan ka dhintay ceel cil iyo caro ayaa ku gaamray. waa la istuutiyaaye, kibirka iyo ciyaayirka ayaa uga daraaday. cumar oo ahaa nin kii uu maxamed gacantiisa ku baxay ayaa waxa lagu naanaysi jiray cumar aji, waase wanaagii iyo raganimadii uu bulshadiisa dhexdeeda kaga caanbaxay. xalka uu odaygu arrinta ka istaagay ayaa la fool xumaatay. waddo aada u qalloocan inuu aabihiis ku dhabaynayo ayaa u muuqatay. markaas buu inuu la hadlo ayuu ku tashaday inuu ka dhaadhiciyo waxa laga doonayaa inay aada wayal yihiin waxa lagu dabooliyo. wuxuu go-aansaday inuu uga masaleeyo nabad tulid lagu helayo inay cidla ka qaadasho tahay. wuu usoo gala fariistay, wuxuu ku yidhi, aabu hashaas bixii oo saddex sababood dartood ku bixi. aadan baa inta uu xaggii inanka dhowray oo indha quursi buuxiyey. inta uu ku eegay ku yidhi, balwad saddexda aad sheegaysaa waa maxay? waa marka koowaad aniga ayaa ninka dilay oo marada firsanaye, hasha sidaas ku bixi. waa marka anigoo 12 jir ayaan tooda turkay galaya, aniga oo maanta 20 jir ah, ha iga saarin oo haddii la idiro dib dambeeto u geli maaye, taana ku bixi. waa marka saddexaada ninka dhintay waa sukeeye, godob sukeeyena lama hayn karee, taana tulida ku bixi. aadan galay wuxuu hadalkii inankiisa u qaatay hadal nacas. markuura ayuu doqon ula ekaaday sidii isaga oo shir weyn iyo geed lagu dhan yahay ka dabeebanaya ayuu inta uu istaagay cod caro ka buuxdo ugu jawaabay kuna yidhi, wiilka ifka lagu macyelinee ma uurka hooyadiis baa lagu ciilay. weedhaas oo maanta kadib ay bulshada soomaalidu qaybtay ba iyo hoogmooye hadalka madambeyn. xigtadii magta soo rurisay iyo raggii inta isxilqaamay iska soo soocay ayaa talo isugu noqday. waxa ay isweydiiyeen arrinta aadanka jifidii u ahaa uu sidan ka yeelayo sababta ay iyaga u cuslaynayso. waxaa la garowsan i waayey halkii uu aadan xaajada iska taagay, taasina waxay sababtay go-aan qaadashadii waqti badan la isaga lumin lahaa oo ahaa in nin waliba tulidii uu hortii geeliisa ka soo dhariyey inuu xeradiisii ku ceshado. tulid dheeraad ah oo nin ku yabooha oo tii aadan laga rabay halkii ay ka maqnayd soo joojiya la iska waa colaadina. sidaas bay isha baalkeeda usoo jirsatay. maxaa dhici doona? aafadu halkee bay qolka hore taas odhan doontaa? guryahee bay ku dambayn doontaa? markaas lama ogeyn ninkiisa wax kara ahaa laadeen inay geyga dulee ahaabayaan. waa la istareensaday, dhiladii ayaa dhabowday. daa'ima caruureed mooye qaangaar weliba qaada dhici doonta oo wuu dhegtaagayay. aadan galin mooye nin aan dareen galin beelaha kuma jirin. waxa dhacay wixii uu falay iyo wixii soo aadan sidii nin mahoog ayuu ina galay. goor waa beri ah cumar aji u yaaray, wuxuu ku yidhi, orod oo geela carweynka ah u kaxee doolo iyo reerihii uu dayrtii hore aloosa cusubka ka aloosay ka aasaasay. cumarna hawraarsan aaba ayuu yidhi, nimankii uu ninkooda qabay aabihiisna uu magtooda duutiyey oo duulaan ah iyo wixii iyo waxa iselay cumar oo geelii doolo u wada
bali dhowr kilomitr buu hoodo waqooyi ka xiga ayuu ah eebe isaga horkeenay balaysimo wacan intay u qaateen ayay halhaleen warmihii ugu boobeen dabadeedna isaga ogol dhiig ah ku dhex jira ayay isaga tageen fardahoodiina ka jeedadeen ilaa maantana joogo waxaa baligaas loo yaqaan cumar ajay sidaas darteed kolol walba oo la admarayo ayaa waxaa la is-xusuusiyaa sheekadaas naxinta leh iyo rabtalo xumadii dilka barbaarkaas sababta u ahayd waxse laguma qaato kol haddii cumar haadilo laga cashaysiiyey ma waxba haray dhalinyaradii ay xigtada dhow ahaayeen iyo gaar ahaan barbaartii ay walaalaha ahaayeen ayaa gadooday waxaase ugu darnaa geesi ay kalabaha ahaayeen oo inta uusan kari waayey halkii la isugu yimaadaba ka marin jiray gabayo iyo geeraaro baroor ah oo uu dhiigu da-aayey bilowgii waa tix farriin ah ayuu walaalkiis ugu diray xabaashii dhowaan la geliyey isaga oo ugu ballan qaadaya inuu u aari doono oo rag badan uu awgiis loo dilay uu si deg deg ah aakhiro ugu arki doono wixii hagar ah aakhiraba waad ka hadli doontaa ayaa haddeer iyo haddeedna haddaad habaqlamayd weydo ifka igu habaar cumarow haddaanay bashadaa raagin farriin gabe ah ayuu maalin kalena godka iilka ugu diray isaga oo uu sheegaya rag aawadiis loo gabawari doono iyo guud ahaanba colaada ba-an ee dalkiisii uu geyga ciideed usoo jiidi doono wuxuu yidhi cirka da-ay cumarow rag baan carafu laabnayne aan caafimaad iyo sugayn caanada ciidaba malaha waa la rogay caawa dabadeede cududahooday isku jabay nimanka ciideede kol saddexaadna waxa uu u tiriyey geeraal calool xumo iyo tiinaayo maydhan ay ka muuqdaan kaas oo uu ku xusaayo sababaha uusan marnaba cumar aji dalkiisa ku iloobi karayn markaas buu yidhi saajiay cumar aadanow sidaasay dileen baarkabaaaasuudgasheen iyo saddex jeer nabadkii wala saamaynaawo geeddeer oo aan laaci karin dushiisa ayay nabadii isku shareertay odayadii hortiiba xaajada ka taliyey asi aadanka layri soo loodin kari waayey ayaa tashi kale dhulka u xariiqay waxay suseen dhiig dambe oo daataa in aan cidina ku bullaanayn inay baajiyaan ayay tala ku goosteen waxay gooyeen nimanka cumar dilay markii koodii la tuutiyey waa reer suubaane in rag loo diro oo waxa ay maagan yihiin ee xiga lasoo ogaado waxaa ergadaas hormaray nin la odhan jiray cali baar gooye uu ahaa dagaalyahan haddana ergayahan ku tilmaanaa dhowr cusho kadib ayaa cali kusoo noqday halkii laga diray islamarkiibana shir buu wacay aadan daleyd wuu fadhiyaa waxaa isna goobjoog ah oorwaa jaamac oo ay ilmo adeer yihiin waa nin geedaha la isugu yimaado ka taliya hase ahaatee u xusliinta waa maanta nabadeed looga fiican yahay nin hebel la yidhahda ama maqna cali baar gooye oo madaxa ergada ahaa ayaa afkiisa la dhowrayaa waa la dherariyey oo lasugu waayey isna wuxuu doonayaa in geedka lagu soo dhammaado oo nin kol dambe iman doona aanu saansalaan hadalka uga kala goyn shanqartii kolkii ay dhammaatay ayaa raggii iska dhex taagay warkiina ku bilaabay ragow waxa aanu maanta wadno nin waalan iyo nin wadkiis gaayay ayuu baadiida wiil hoogii makaatada ahaa ee geedka wax ka fadhiyey cumarna ay isxigeen ayaa inta uu soo booday yidhi war aragta naga daayo noo sheeg waxa aad nimanka kala soo noqotay cali baar gooye wuxuu ku jawaabay saddex arrimood ayaa nimankii ka wadaa waa marka koowaadee ninkoodii oo ay duutiyaan magtiisiina ay ka haraan waa marka labaadee cumar aadan oo ay 120 halaad ka bixiyaan waa marka saddexaadee turka oo wixiina ay ka heshiyaan wiil hoogii makaatada ahaa ee geedka wax ka fadhiyey cumarna ay isxigeen ayaa inta uu ka labaad soo booday wuxuu cali ku yidhi maxaad adigu kaga talin lahayd cali baar gooye wuxuu ku celiyey waagii uu hadalkiisa ku bilaabay ee ahayd waxa aan wado nin waalan iyo nin wadkiis kale ayuu badiida qurwa jaamac wakaalkiisii inkaaraa gelgelaya ayaa su-aalka loo cankoobti kasoo jeediyey oo yidhi cumar aadan oo nool ma la helayaa cali baar gooye wuxuu ku jawaabay maya qurwaana wuxuu yidhi haddaba nabadna la heli maayo aadan galeyd baa isla kacay oo inta uu hadalkii boobay yidhi oo waxaan qurwaa idhi mise waxaa ninkaas nacabka ah ee fariinta keenay idhi qurwaa waxaan idhi inaad yaro hadalkaa tiriya ha igala noqon oo ragga weyska diyaaya weedha aad maanta tiri berri iyo weligaaga ku adkayso ninkaas nacabka ah ee fariinta siday waxaan idhi talo iyo tabar tuuna kaagama baahniya wixii aad tari lahayd adigu istar laguma raagina degdeg baa geedkii looga dareeray iyada oo waxa soo aadan aan la hubin lase malayn karaayo cali baar gooye oo ergayahankii talada uu keenay laga diiday ceel buu la carraabay sidii nin waxa dhici doona la ogeysiiyey ayuu caynka hoosta ka geliyey oo geygii jilibkiisu deganaa oo idil 10 geedi ka durqay dabadeedna fardo iyo qalab dagaal wixii la heli karayay ayaa la isla urursaday jilibkii cumar dilay kolkii koodii la tuutiyey way kaxeen fogaadeen kol haddii ay nabadi ceel dheer ku dhasha watay jawaabta aadan galay iyo qorwaana loo soo tiriyey wax maxaa dhigaya ruumanka warmaha lagala soo gaari karo waa waxba subaxdii dambe ayaa waxaa duulay amaba duuxateeyey aadan galay iyo 7 barbaar oo uu dhalay iyo weliba rag uu qorwaa ku jiro oo dhagar ku tashan waxay heleen 4 nin oo walaalo lagu sheegay kana tirsan qoladii uu cumar aadan gacantooda ku baxay sheekayaqaanadu waxay wariyeen oo yaab leh afartooda walaalaha ah ay ahaayeen ka sokow aadan iyo iyagu inay hadho wadaag ama ilmo abreer afartooda iyo isaga hooyooyinkood uur wada jiifay ay kala dhaleen haddii ay run tahay maxaa talow isla doontay
madareenka dadka ayaan u shaqeeyay ayaan isweydiiyay kontan duugoobin waxa staba hawle waxa wajheeday aadad maysidii dubaa gaajada batay oo tulad baxsad ah ku soo baxay ayay faxdi u dhameysay kaalkii uu sidayay isla aan qabsaday intii aan xusuuq ku bilaabin ayaa qorwa ku yiri walaalanti ku habriyarta ahayd mid u dhaamiya magac ajiriye qorre oo abdi ba afartood uu ragnay marroone isaga batay baaji aadad galay wuxuu yiri qorwa yow maanta qor intaas wadi la dhantay warbi uu waayay hadan abdi timo daqiiq daayo boos ilaa weer maxaan ka dilayaa qorwa taradiisii kuma qwataysanin aadadii afarti ayuu faraysa qaad halkii uu saddex abdi ku jiro dhegta dhiigga ugu daray kuna ruuctiray booska ugu sii daayay qorwa oo raaxda hooyday halay isku lahaa ayaa booska sii socda farta ku fayaqay kolkaasna ku yidhi hooyday walakaasun baa ku diri doona maalintaas kadib dagaalo badan asiir yar oo aan la magac bixin ayaa dhacay gaalmo iyo bareeb duulaan weyn iyo duuxateyn baa ayaamo aan yarayn baa fooda la istaray guryadoor ah ayaa hawaday dumar badan baa casay xartay caruuro ab ayaa lahaan jiray baa agoonoobay labaatan jir meedhan baa adigo cidla la dhigay iyadoo aan cidina aasin gablan iyo guryo ba'ay baa labadii dhinacba la soo gudboonaaday dagaaladaas yaryar asii isdaba joog ahaa ayaa waxaa kusoo shaacbaxay boos ilaawe oo ahaa ninkii uu adag galay liidi jiray ee maalinta uu hortiisa dhalihiis ku laayay isaga dilka ka baajin jiray wuxuu muujiyey loona aqoonsaday inuu yahay nin geesinimo iyo mintidnimoba isku darsaday dabadeed boos ilaawe isaga oo isu diyaarinaya goobo waaweyn oo soo fool leh ayuu u socaalay nugaal oo uu ugu horreysay fardaha la isku rayn karo meelaha laga doonan jiray farda wanaagsan in lagu yaqiinay ayuu tagay si uu uga soo iibsado baxdooyo ciilka la baday kaga baxo wuxuu xerada fardaha jeedaaliya maalin dhowr ah kadib ayuu ilaashay ilaalaystay faras baruur ah kaas oo ay naftiisa ku xasishay uuna go'aansaday inuu noqdo midka uu ciid kula noqon doono waxay gorgortamaama ninkii baruurka lahaa wuxuu ogolaaday qaalmo ugu boos sagaal ah inuu boos ka siisto goortii faraskii iyo geeri kala meersaday ayaa waxaa qaalmihii ka daba booday qaalin marcurad ah oo irir ah ninkii faraska laga iibsaday intuu qaalintii u bogay ayuu boos ku yiri saddex daa naagoodba waxay iga furan yihiin in aanan faras meesha kala tegin haddii aanad qaalinta geela kusoo tuqnin isna faraskii iyo qaalintii intuu faraskii doortay ayuu maqaarkeediina ninkii u tuuray maalintaas wuxuu nugaal kala soo laabtay roorkadan faraskii la baxay ee ciid iyo hawd oo idin ka soo shaacbaxay arrintaasi markii ay dhacday ayaa jilibkii waadanka la yidhahaa ka tirsanay waa reer golade waxay isweydiiyeen war kulay dagaal waa lama huraani boos ilaawe ayaynu ku beegnaa dagaalyahanadii beesha markii midba mar magaciisa lasoo qaaday ayaa ugu dambaystii waxaa la isku raacay cali baar gooye mooye boos cid u babacdhigi kartaa inaysan jirin waxaase la is xusuusiyey ninkii ninkaasi inuu iyaga ka tilloobay oo geygooda ka fog u guuray kadib korkii laga tala diiday rugihii uu deganaa ayaa rag loo diray azaate waa lagu soo guuraysan waayey in reerka lagu soo celiyo waa lagala quustay in dagaalada lasoo geliyo isaga oo weli hibanaya sidii loo galay ayuu soo jawaabay nin ciilay ugu celbixi maayo huq iyo niyad jaqan baa lagala soo laabtay nimankii boos ilaawe hormuudka u ahaa duulaan bareer ah ayay soo qaadeen maalintaas waxaa dhacday goobta weyn ee lagu hoobtay goobtii taariikhda ku gashay magaca daboolan inkastoo labada dhinacba uu meydkii tiro beelay haddana nimankii aadanka layd iyo qoorwaal ahaa ayaa la bejiyey oo halkaas lagu daaduumiyey maalintaas ayuu aadan galay isna nugaal u sagaaray oo faras ceebta ka meydha u doontay isla ninkii farda wanaagka lagu bartay reerkudan roorkudan uu boos kasoo gadan jiray ayuu abaaray markii ay kulmeenna wuxuu ninkii aadan ku yiri aadanow faraska aan kaa gadaayo wixii aan ku ilaahdo haddii aad iga siinayso anigu ballan baan kaa kula gelayaa aadan wuxuu yiri awraarsan iyo gudoon ninkii faraska lahaa ayaa markaas waxa uu yiri wixii uu eryadaa haddii ay ka baxsadaan wixii isaga eryadaana ay gaadhaan xoolahaagu waa ku celis labiyo toban qaalmood intuu gudoonsiiyey ninkii faraska lahaa ayuu aadan nugaal kala soo laabtay faras isna ciid iyo hawd baa caan ka noqday oo qadowlaaye la baxay aadan iyo raggiisii shir bay isugu yimaadeen su-aashii ahayd boos ilaawe ayaynu ku beegnaa ayaa mar kale laisla soo qaaday aadanka layd wuxuu yidhi aniga iyo boos sukayadaaya saddex arrimood dartood ay iigu beega waa midda koowaad ee faraskaygu qadowlaaye wuxuu eryadaa kama baxsadaan wixii ay eryadaana ma gaadhaan waa midda labaad ee boos waa ilkariya aniguse labada indhoodba waa iidhan yihiin waa midda saddexaad ee midigta uqura ayuu ku tuuraa anigase midigta iyo bidcda waa isugu kaymid oo waxaan ahay laba midigle hadalkama dambeyna sidaas baa lagu faataxaystay goobtii la sugaayey ayaa dhacday fardo la hubsaday iyo dhalinyaro ku joogtaa ayaa la isugu soo baxay waa barqo dheer hootooyinkii iyo warmihii buu barbaar waliba loolinayaa fooda ayaa la istaray maxaa nin door dhulkayaal maxaa garmadooba xiidmaha laga soo daajay degida jiifa maxaa keligiis goobta saqlaynaya baxdooyninkii lahaa laga tuuray goobuhu kala magac leh tani waa rawax gagan dhinac walba
intii laga dilay wax kuma qiyaasan jirin kolba kii la baajiyo ayaa ceebta iyo magacumada raaci jireen waa ay anbacayaane maantana waxaa la bajiyey goobtii laga helay boos ilaawe imankii uu maamuldullaha u ahaa waa la baqayay koodii lasoo gaarana warmihii iyo eebooyinkii baa lagula boobay nimbasanibu eeganayaaye aadan galayd ayaa waxaa meel yara durugsan ka arkay boos ilaawe oo ku jooga faraskii goorgodan la baxay isla qadowlaaye intuu midigta laba saddex jeer ku dhuftay ayuu iska daba jaray haddii uu la siman yahay oo uu maagan yahay inuu hootada meel halis ah kaga dhufto ayaa qadowlaaye horey u booday isagoo uu u qaatay in gacanta uu aadan kor u qaaday in nabar jeera ay kusoo socdo faraskii markuu sidaa horey ugu booday ayuu boos ilaawana aadan hooto halgaar ah ka gaarsiiyey oo jeeniga midigta intuu kaga dhuftay dhinaca kale ka dhisiyey iskana dhaqaaqay aadan kolkuu arkay inuu dilan yahay ayuu qoreedka ka eeday boos oo dhaafaya islamarkiibana faraskii ayuu ka dhacay raggiisii waa bidhaanta qadowlaayo oo aan lagu joogin ay soo kicisay ayaa soo dul joogsaday caynaanka faraska ayuu weli ku dhegan yahay naf qumanisa kuma jirto waxay ku yidhaahdeen war aadan balwaran sidee wax kuu gaadheen isaga oo dhabu taahaya ayuu yidhi markaan tabarhayay nah tala mahayn hadda oo aan talahayana tabar mahayo adduuni khatar adduuni khatar waxay noqotay maamaa wax qaadasha mudan iyo oraah lagu tamilo qaato oo aayaha isla weynida in badan inaga baraysa maasayaxna badan oo soomaaliyeed ayaa sheekadaas gabayadooda ku xusay iyaga oo bulshooyinka iyo beer ku dhex noolaayeen wax ku tusaalaynaya waxa ugu caansan ismaaciil mare oo gabaygiisii rago gabarka waa lagu kufaa arintaas intaa u martiyeeyey si qurux badan ugu soo daray waxa uu yidhi lixda koos reer caligale koo iskaga siiyey kasii waaye wuxuu waa qabaal waana kabanaaye rago gabarka waa lagu kufaa ee ka hal ogaado meel kale oo isna tixdaas ka mid ahna waxa uu si gaar ah ugu xusay aadan galayd iyo qadaradiisii weyaaday waa kii lahaa kalaankuu lahaa ina galayd ku hay gadaalkiiya kaarkooda ma joogeen adduunkeena tuludiiya baa la cadkaliyaha kuma jareen kii u quursadaye ragoo kibirka waa lagu kufaaye kaa hal loogaado maasayaankii caanka ahaa ee reer midug ayax maxamed dowre ayaa sida ismaaciil yaalay oo gabaygiisii murtida badnaa ee quursidii la magacbaxay wuxuu qeyb ka mid ah si kooban ugu xusay qabaalkii la jabiyey iyo colaadii ka dambeysay ee reer caligariya ay ku hoobteen aadan galaynna uu ku baxay wuxuu yidhi qodob kalena waa dunidan qab aan ka faaleeyey ma jarateen qaraabiyo tol iyo qiimo kale waaye caligarina xooliyo qab iyo waayo quruxdii qaashkii ku dhacay aadan buu qaaxadii jabaye qabaalkii furee bay lahay waayo qawrarayaaye gabay yaa kale oo la oran jiray isugu la xirsii godgod oo reer gadood iyo reer ismaayuudba ahaa ayaa isna gabay dheer oo 1900iyo qarnigii tegay uu tiriyey sheekadaas kusoo qaaday ugaaskii qoladooda ugaas xirsi ugaas maxamed oo malaha uu ilduur badan iyo kibir ka dareemay isaga oo la hadlayana ayuu gabaygii wuxuu ku daray dirqse waxaan dhammayn baa kharibay dir iyo daarooda talaxumada doogteeda waa lagu dufoogaaye digadaas ka badan reer intuu lumiye deelqaafe qabaalkii daloolaba rag buu dilay naftiisii ee dun hadday gashaan kama kaceen degeladoodii caligarina duurku ahaa gabalkii daaduunya suubaan wuxuu diriciyo dhalay moodka loo tadabiye rawixii daboolan buu ku gocay duulka reer guroode dugaagaa dugaag kama dhargeen kibir haddaan lagu dawgelina fadhiyo harad dilayo biyaha laga helo